madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la kulmay ergey ka socda golaha sare ee dalka suudaan waxaana uu la wadaagay sida dowladda federaalk soomaaliya ee ugu walaacsan tahay isku horimaadka hubeysan ee ka socda dalka suudaan madaxweyneha ayaa tilmaamay in xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ay ka dhexeeya labada dal waxaana uu ku celceliyay baaqii dowlada federaalk soomaaliya ee ku wajahnaa dhammaan walaalaha sudan inay joojiyaan dagaalka fursadna siiyaan wadahadalada xaajoodka iyo xalka nabadeed xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u garabtaagan yihiin nabadda midnimada iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka suudaan waxaana uu xaqiijiyein codka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee igad midowda afrika iyo hay-adaha qaramada midoobay ay ku garabtaagayso dowladnimada iyo xasiloonida dalka suudaan si kastaba aateee dalka suudaan ayaa waxaa ka socda rabshado sababay khasaare isugu jira dhimasho ii dhaawac iyo sidoo kale barakaac kaasi oo u dhaxeeya ciidamada suudaan bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiye balas kaasoo aad ka heli kartid nus dor ilaa iyo ontondr hadaba ma camil ku shuba nusdor oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo ontonfariin qoraaleed ku subo roo helgb oo ay la socoto aqiiqo iyo oton farin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba doar oo hel gb oo ay la socoto oaqiiqo iyo qariinqoraaleeduuboo

ahab xidig hal ibr hal aar gs irtim xidig aba boqol afar gees reseller xidig adxboqoaar ges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku haleyn karo